واتي داودياشي قيمه ايو قدرت مزان هميل كستو اد جوجتان مركز تيبا هبين اد وناكسين بان ادين رجينينا سي اد اعيا ليسكو ابابلي ان قبولة ده هدي اي نقطة او ان ادين توسني ان كان سيس عندنا الى دمات كعويس كعاوة ان عاسمد ايا ولي انو هرسان يدو بالبلاد صوت داوتين بارسيد حافظ دا تدباد عاسمد دانا ليسكيقا ابابلي او ان ادين توسي دونو ايادنا مركن ايا حاتسي وحان شعال هاي انان ويارو مصطفى عمر صدو عليكم السلام مصطفى فرس كي نواكن قددي نواكن كارتسات سوين باليسكو أبابلي ويكسوغا يان هل كابي كاتا غرسنان دونان داود يالو بدن وكلو عالم كدوشي سايا آدي يغنو كسوغا بل أضوي مكا بلابي دون هستي محادو لن لايدا دانا وحالو رلها هستي دي بيست واتاي سعد مصي
daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan shacabka sharafta lana aad baad umahadsantihiin. Waad heystay horta, waxaan ka cudur daaranaynaa adigana kaaga cudurdaar kugu weydiisanaynaa inta ku taageersan iyo daawadayaashana aan cudurdaar weydiisanaynaa. Cilad xagga farsamo oo ay noogu suurtageli weyday inaan idinla socodsiino xaafada toddobaad oo aan ogahay caawa sida layskugu diyaariyey iyo sida shacabka halkaa jooga ay u taageersan yihiin. Mustafe, hambalya baan leeyahay, halkaa baan ka salaamayaa. Guule, waan u rajeynayaa bal dareenkaaga iyo shucuurtaada ka waran haddaan kuusoo noqdo adoo mar kale heesay. Faadumo, dareenkaaga mar horaan ku sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Anigu shacabka ayaan u joogaa, shacabka ay siiyey oo waliba ay siiyey niyadda iyo dhiirigelinta, inkasta guduuduna horey ay siiyeen, haddana waxaa si fiican kolley marka feeda soo saaro waxaa ugu dhejiyaa ninka sarwaysuulka saraaf saxiixa u saxiixa akoorka u sameeya ka shacabka ii sameeya akoorka inaan noqon karayo fanaanka qaranka oo maasatiina. Xaafadii waxaan arkayaa oo ay noo suurtooday toddobaad, xaafada toddobaad waxay markastiba tidhaahdaa waxaa naga dhashay fanaaniin waaweyn, waxa ay iskugu diyaariyaan si aada taageerista, sidaad arkaysaanba waxay taageersan yihiin Mustafe Cumar. Waxaan ka leeyahay guud ahaan hooyada, aabbaha, hablaha, caruur iyo ciroolaba iskugu yimiday xaafada toddobaad, halkaasi habeenkani caawa ah ka taageeraya. Bahda, haddii aan nahay salaan naga gudooma, waan idin soo salaamaynaa. Karteseed anihay baa leenahay.
ريكارتسيد بهذا هديانا هاي وانسو سلامنا وحال كاسي كسوغن وريه وريه كترسن قولها الراديو هاي تلفزيون كاتشو مريه دا جوتي وريه اسماعيل عمر عيقا وريه اسماعيل عمر عيقا سواحانكا ايو تاقيرا دا ايو كل ايوان اركينا سيدا ايو كعانتو ايو سرد يوكتو حافظة تدباد هبين وانا اكسن بان كلها يا اسماعيل بالكورن كل اي حافظة بان خنتي يرسيلتي ايو تانية قلبتي ادو شوكتو الله وحن قيادة ايو مغلياش ايو وأنتي فاطمي نفو عادي عادي يسكو صوت بحين عفدة الدراد روتي لو مكلا هرين بالو قورن كرا وانا كرتا اصحابتي يو حبادي قرافة هدية نقطو جاركي هدية نقطو حتى لمن اي صاحبين او اسكول كاي ودد جنجرين مصطفنا رنعانتي فاني جماه لكن وانين أدي أن لوجي قانو أن حافظني تدبات أن إسلام مركزنا كمذا بل أنت أت كي أت كمركزي أفر في الحون وعجب فاطمة أن سدي عنو كوم مقل فاطمة سدا ذاك يزيد بع أن رنهانتي هبين كان عوا ما كله هرين دلني يردو وسوق صابحين أن حل كان سدي سجا يجو أن أرونا هذي كسر شئني هوسن يوم مثلاً وحكله وجوه إن قدوميه أما إن بريزانجي كونسير ريجونال كا أذا يدي بجوه إن واحد جوه هذا مسؤولين تي إن دمان رجع وعقوران كرا حبضة تدبات ما أنت لما كله هارين فادوماي مصطفى وحا اسماعيل عمر ما تنتهي مصطفى وسلام يا أنا كنا كارتسيد وعلى وانسوا سلامنا قدانتين وتعيد دعوذة يا شقيمة يقدر انت مدن واحد اكتين سيدا اللي اسكي لسو دياريي حافظ وينتي بلبلا او ان مركي والرئيسي اركيني سيدا خضر ايو تاقير سيين سيدا اسكو سو ديارينيين مدن دار بيسي سو ديارينيين تضبات كاوردن بي قبان قابا كجرين وان ادن دعوذ سيني سيدا اوكلا واحد لسو عتان دخل قبل كي عوكار او لو كلاهرين او اد اللي اسكو سو دياريي اسا جوجيون عاوة كلاهرين اساقنا سي ادا هبين كني عاوة او سو جيدو يضو بلكو ودحان يهي هدنا شاقي إن أنا دحين تأسست كتابن دوني لا يحيي وقوليشان دانو أما أهري دانو وحد داون لسان قبل كي حيو أو يسكن عاو أليس كأبابلي سيدو أكله مقالة عديدة تجرا يعني تصنع دعوة ضيال أون لوكال هرين وحد صوت دعوة تين قدام بين حافظي تدبا دع عاصمة دا هذا بس ودين تو حي تاي عيارت كبد عك تاي كوه هاي سكو أد أدق مركا سكوري مدين وحل هذا عيارت أد بوضعك تاي عاو عنا وحلا يعو سكو أد بو وضعك هاي وحد هبالة meelaha kala duwan ee aad iska agabusheen ee aad iska diyaarisheen ee aad ka tagaysan tihiin kolay inay cid guusho soo hooyan doonto abidkeed bayna jiraysay inay cidina guusho la hooyato cidna ay marka dambe sugto inta guuleysan doonta hambalyo inta kale waxaa leenahay hambalyo gudigu dib u bixin doonaa mas'uuliyad aad u adag ba saaran iyaga sida aad ka arkaysaan kulay dabcan kolkii hore waxaad arkayseen inay ciyaari jireen inay heesi jireen laakiin hawshu way ku sii adkaatay oo ay ku sii labalaabantay fiira gaar ah iyo inda gaar ah ay ku eegayaan sidee baan idin leenahay daawadayaal ha iloobina in SMS-tu ay badi tacaalayso dhalinta oo gudigu dhibcaha haddii ay bixiyaan tusaale ahaan haddii sagaal ay wada bixiyaan waxa SMS-tu ay tahay fursada kaliya ee kala saaraysa dhibcaha isku dhawaaday ama isku midka noqday waxa guushu ay ku raaci doontaa qofkii taageerayaal badan yeesha taageeradana iyo SMS-tana ha eegina gobolkii ha eegina xaafadii ha eegina wax kale insha Allah ku dadaala inaad qofkii idin muuqday ku dadaashiin aad baan ugu celcelinayaa inaan cadaalad insha Allah ku helo qofka ku guuleysanaya daawadayaal markale ayaa caweys wanaagsan iyo habeen wanaagsan idin leeyahay intina dhageysanaysa iyo intiinana daawanaysa markan yahay tase waan jeclaa in aan wareysto cidii mustafa la socotay aan iraahdo habeen wanaagsan magacaaga marka ugu horeysa habeen wanaagsan faadmo magacaygu waa muqtar marka hore aad baan ku salaamayaa waad mahadsantahay anagu ku salaamayaa marka xigta mustafa de uu heesay dabacna uu ka shiday meesha runtii inada kama saarna maanta xaafada kartiseed haddii aan ka hadlana runtii ciroolii aan u nugbo aad arkaysaa inay ku soo wadaag joogsadeen
inay diyaar u yihiin mustafa taageeradiisa ee waqtigooda inay siiyeen minnimadooda inay isugu soo raacaan inay mustafa oo kaliya tahay halkaas uu wada fariistaan iyagana hadda way arkayaan quruxdooda inuu halkaas soo istaagay runtii mustafa markaan aan ka hadlana fadlan ay mustafa waa nin u bislaaday fanka waa nin u jajaban fanaanimada habkaad adigu ugu jajaban tahay barnaamijka iyo soo tabintiisa iyo habkaad ugu jajaban tahay barnaamijka iyo soo tabintiisa ana waraysiyada sidaad u sharaxday ad ugu jajabantaan kugu hambalyeynayahay aan kugu daray aanad u sarifisid hadalkaaga aad ereyga ugu qurux badan aad nagu qancinaysid runtii anaguna sidaad iyo si ka badan buu noo qanciyey waxaana leenahay mustafa waa fanaankii qaranka waa fanaankii reer jabuuti maanta waa ninga arkeeda dhamac buu ka shiday runtiina da waxa ay hadal soomaaliyeedaha oodahaba siday u kala sareeyaanba loo kala qaadaa waa tahay kolley waxaad arkaysay waxaan jecelahay inaan microfoonka usoo celiyo gabadhii la socotay yaxye kolley mustafana waa daawanaysay wuxuu waa wada dhalinteenii ma dhici karayso inay saddexduba wada guulaystaan cid bay guusha raaci doontaa cidda caawa ka hadhana fursado kale oo badan oo loogu talagalay baa jira bal markaad isku eegta saddexdiiba waad wada daawatay maxaad oran lahayd mar kale khayr un baan u rajaynaya hadda saddexdaba fanaankii soo baxaba yaxye hadday tahay mustafa hadday tahay khadar hadday tahayba waa saddex waa fanaaniinteedun baan leeyahay anu yaxye cabdulqaadir waxaan leeyahay dadka cise jooge dhaxanta u joogow smsta nala bakhaylin ee deeegaan leeyahay saddexda anaga kiinoo soo baxa fadma waa fanaankeegii waxaa aad baad umahadsantahay kolley ina laysku hamhambeeyo hadalku uu ku qurux badan yahay maxaad ku darsan lahayd maxaad ku darsan lahayd runtii faadume waxaan ku darsan lahaa barnaamijka bilow ilaa dhammaad dadkii soo wada maray fanaaniin bay ahaayeen halkaana way soo wada istaageen qofkii loo baahnaa unba la qaatay waxaan caawa u wada fadhinaa inaan la kulanno amba aan aragno amba aan markhaati ka noqonno qofka halkaa ka soo baxa caawo aanan u hambalyano ciday doontaba hadday noqoto hambalyaan wada rajaynaynaa gidigoogiina waa wada fanaaniin hal unbaa loo baahan yahay aad baa umaadsan tahay aan ku soo celiya hadalka wiilkii khadar la socday kolley saddexdii wiilba way ku hor yimaadeen guud ahaan dhalintiina way ku hor timiday bal maxaad ka oran lahayd saddexdooda maxaad aragti kaaga muuqatay fadmo saddexda dhallinyartii caawa halkan ka heystay shacbiga hortooda ku heystay caalamka o dhan laga daawanayo saddexdooba si qurux badanba u heeseen jirigoo dee kala saara iyo dee iyo smstan bay ku xulan tahay saddexdaba ma kala dhacaan saddexdaba kii soo baxa baan lagu waxaan leenahay hambalya baan ka leenahay haddaan shacbiga reer jabuuti nahay in yaraanoo ku darsanay ka faa'idaysteen fursadana wadanada jaarka oo dhan baa barnaamijkan laga daawanaya faadmo shacbi aada u fara badan caalamka kale oo dhan caalamka o dhan baa laga wada daawanayaa gaar ahaan waddankan jaarkeena ee somaliland gudoomiyaha dhallinyarta goolka awdal yaa iga yidhi saan aada u ballaadhan iga gaadhsiiyey gabadha barnaamijka daadinaysaa faadumo maxamuud mukhtaar cabdi xuseen aad baad umaadsan tahay inay kaasoo laydhaa mukhtaar cabdi xuseen oo ku magac dheer mukhtaar dabshid aad baad umaadsan tahay gaadhsiiy iga yidhi faadumo maxamed goorna barnaamijka daadinaysa iyo guddida sharaftale iyo directeerka idaacaddoos barnaamijka soo boroboosiyey aad baad umaadsan tahay hambalyaakulanaanakuna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo guud ahaan dhegeystayaasha nala socda habeenkan ee caawa ah oo xil weyn uu ka saaran yahay cidda soo bixi doonta waxa aan leeyahay barnaamijka insha allah si habsami ah inoogu dhammaado markani haatanse qadar ii dhaa kadib waan isku soo noqon doonaa barnaamijka waxaad isweydiinaysiin caawa talo marti sharafkii halkeebay ku dambeysay oo ayuu yahay oo sidee wax u jiraan laakiin waxaad ku ogaani doontaan guud ahaan markaan dhalintii idin wada tusnay goobihii ay kasoo jeedeen aad daawateen xagga dambe caweyska intii uu ku lahaa ee martida iyo cidda ay noqon doonto ii dha kadibna waan isku soo noqon doonaa En découvrir tous les avantages. Votre nouveau compteur communique. Il transmet toutes les informations concernant votre consommation à notre centrale. Il n'y aura plus de retard concernant le relevé d'index ni de dérangement à domicile. Votre nouveau compteur possède désormais une fonction très intéressante appelée courbe des charges. C'est un relevé très précis qui vous informe chaque jour, heure par heure, sur votre consommation électrique. Ce relevé vous permettra de mieux réguler votre consommation et rationaliser ainsi vos dépenses. Votre nouveau compteur est doté d'une sensibilité accrue.
Pour protéger vos équipements les plus fragiles, en cas de surtension, il se mettra automatiquement en veille. Votre nouveau compteur communique avec vous. Vous recevrez régulièrement des messages sur votre téléphone portable vous tenant informé sur l'état de votre compte ainsi que des procédures électriques en cours. Pour profiter pleinement de votre nouveau compteur, nous vous conseillons dès à présent de récupérer votre code client à votre agence la plus proche. Cette procédure est instantanée et totalement gratuite. Électricité de Djibouti, en avant pour un meilleur avenir. أعلنت عصوم دكتور كان هم قاعدوا تواتشين وحيدين رخصين انتا اني قاسسو على سعين سمات كتا فها ازمك تيدون هو ناكسن ايه اقود اقدق بضل يهي ما يريد الله يسقدرو اعمالك عيارة انترنت كاب طاو شطف اللي مانتا كاليا والله كل ما باقي عصوب ايه وكالادها هو سيمادا جابو تلقو يوفصيت عن كل انهاي انترنت كار وحيابا كلا او بضل باد كلا كل تواجيغا تابلت كار سمارت فون كار كنت تواجيغا موضن كار وربحنا كلا او بضل وحاد كهلي اهلا دا انترنت كار جابو تلقو مانلو مانتك الدمريسا وغالي بمكينا كما كان يعتبر محايكات ولنا إيسا عاقتا سدوحو أكو كادو ناقة تنقفو حسينك مكيسي توي أدن كن إسلام فرماي أدن وو ما تمبول لتو تساكونا محاي أباي تو أبر لكتميتم عادقهي تو كلا كادونا عبدو كارتي هنا كادونا ماما إنكي سدوحو كو غدا بينيكي تو محتا لا على الله قديك ساكتين أتا إشي يبع على ظهر ديك المكتيني إشي ما تظهر أنا سدوحو كنكيهي إيسا عاقتنا ميزيك حدوي حد كل حد من لينكيه دقي أنا كني كارحي عبدو قارت كسرن قولي يحي أب كادونا يحي أسد حنكيه عكا أنا كني كارحي يشيري حدو تكين يشيري أبرا حميتك مورو من كني كارحي وكا كني مي عدالة تكين كني نبلي عدالة كني عم بالله يري حمي ملي كني كارحي إما يتقري بريفي إديانو كو كونسير ريجونال سعودي دانو كو أبا حرنكي سولو لنيني بو مركا قد قد كيني جايسنا إي عبدو كارت تيكي مامو تكيكي كادو انكي نمري بريفي كل كلكين سولو لنيه شبعين كي كين عم بالاهاي نونا مري قد قد بيهي كين عم بالاها بري قد برا كوحرحي أمي قد قد يادو نويو محا حمد يابا فرج حتا عبدالله محانتها يي أمي مهاركا قد كو قحسا يا سما انكي هي اكل غدب بيوري انكي نتي برسلوري هناي انكي هنكروي عبدوكي ماما شرف لي حدني اللوكلوري ابتي كيكي ابا غداغت اللاني كلي انكي كسنفرا بلا كو عدلا ابر كدسول تكي ني بريفيم نهرت ككين امتا انكي هي ني بريفي انكي فوحت ككين امتا inki gurgurutni aw ku digra aw ku koor dabalta furani ku falta diyaarti ku hu yargidiki abarabu ku baadu hanatni wi hakalaha mahanatin ka kadhi gaddigayay maxay kaadna mikrobo mama luke yemeti aw kulta bisay maxaqad xiltaha ay tabarkadu naas duxinki cagta gadabeeki atu ma tumulutum akin kitta walaayo say علي ومحايا تبر تبليت حتى إيسا عقدة قد أبتكي أتوما توما بولتو السلام عليكم أمي أبر سدو حينكي قد أبتك قد أبيني أمي على اللي مركا إيسا نمكتني بياما ساكوك سبتتي
تو عدي تو كما حيوكينا إن رحبا كارحمي تعبك لك إلا اسمي سدي يهاما عبدكارته اسمي سروبا هارحي أكان لكاي بدأي باري تاكتو بقيو سنكالو عن بالها هنا إي جيري تقحتكي جيري عدالة لا تامتا هاي تو بقيتك هينا هاي جيري حمي لكما قلنا معنا جيري حمي تخا مجي مورونا معنا إي كلنا اللي عدالة الكورونا كل سنة قد جاية ترعى لكادونا دستريكات الكادونا نعو كل ويسر لهي دمي إيهي مراكادونا ارتديك ارتدي سعود إنكي كل سنة قد كنا إسينك إتماعي توكلي محايها وينك الاسبور فكا يعني يام اسبور من السريكادونا طوان الكادونا نعو كل ويني حتى هيا ني حتى ها ارتدي لكتامت هيا مري إنكي كادونا كل سنة قد جاكني كوكيانم هاي اي فاطمه اي كو فنغحني ادو ما سنتي اي امي ان فنكو داوديال waxaa la yiri waa farsamo iyo xirfad uu aadamuhu ku soo bandhigo ama uu ku metelo een dareenka uu ka qabo nolosha waxaa la yiraahdaa fanku mar waa murti marna waa madadaalo mar waa dhab marna waa dhalanteed mar waa dabiib marna waa daryeel mar waa diin marna waa duco marna fanku waa dareen xoogan oo ka shanqara laabta qofka farshaxanka ah abwaankuna waa kiilaha deleyda maasada marba lagu dambabaaye marna waa dagaal oo xaq lagu difaacaye marna waa danku gaara iyo nin iyo dooxiye fanku waa urinta hirar culculus oo lagu wadaago xiisaha si kastaba ha noqoto ee fanku waxa laga helaa barbaarinta bulshada iyo yagleelka dhaqanka habeenkani caawa ah iyo habeenki ka horeeyayba waxaad ku soo daawateen barnaamijkeena daawadayaal heesihii fanaankii weynaa Allahu naxariistay ee hobalkii qaranka Cabdo Ismaaciil Abuux oo loo yaqaan Cabdo Xamar Qood Cabdo Xamar Qood waxaan jeclaanay Balcaawa ee tafirti ka hadhay iyo gabadh isagu u dhalay oo gabdhiisa kamida iyo gabadhii u horeysay oo awow u noqday oo iyaduna ah ee gabadhii u dhalay goobdoon Cabdo Ismaaciil Xamar Qood oo shaqaalaha ka tirsan golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Djibouti inaan barnaamijka ku soo dhaweyno soo dhawaadaan een aad baad ma santihiin sida aad u soo dhaweeyseen martideena sharafta leh qiimaha leh Amina waxaad ka mid tahay caruurtii Allah u naxariistay Cabdo Xamar Qood caawina barnaamijka ayaan kugu soo dhaweeyney bal farxad intee leeg bay ku tahay maamuska iyo sida ahmiyad gaar ah ay u siisay daacadu inay tartanka qaybahan adag ee lagu kala baxayo heesiga aabaha noqdan Allah u naxariistay فرحت دو غور السهرت وحويان فناني تقال وإيس ركعي يو مشهد أنا وإيس سوا عينا هاي السنة اسمه ذي بقى سهرين خاصة وان ما ستهم واتي أبا آمن وحي أبا هاتكو حسوس طالة ومحرس تأيم حاكم ذا أبا يحلك اسم حسوسي هاي وحن كو حسوسي هاي مالك السهد دان جوغي مالك السمرو وإن عبدو حمر قور لي هذا وقف مدى حي السلاح وأبا قاسبوها ننفردوا هاي غير هذا ما ينقف كل ولي مارك هسي سنة انت بدل ما تداوض انكو سوانو افرجيرا ودنتي وحال لكيس دتك شعبك يو دتك اي تسايا انو قاسي ها بهاي ان اذا عدنو ويكما سنتهاي سيدان اي ابهاي اي وحسايا وحن سليا هاي بابهاي ومتحسي يعني سلي هاي هو يدا يو بكتو مدة سنة يا برا وحن دوينا هكا ودي سنة يا إن شاء الله إنه لا عاف ما تسيو إن شاء الله ودعي أنا من إن شاء الله أدار كينا إلها يا ونحرستو سنانيتي أنت دمت إلها ونحرستو أنت بكتو إلوه عافي بان لنا هاي ولا أبهاي وحو كتسيق حتى مقاعوين قفك سايقالها مقاعدة يلوبين وحو كتسيق قبضون قرمت قيلة إن جسود شردون مرمر أنا كهامنا يدولد ولا شيء دولد وعسكرية ده ما جي هو بحيي
ayay ciidankii noo ku birintay waatay hanbali hanbali isagoo ogay inuu isagoo waa hore dhintay iyadoo laba jir bay ahayd haddana ma ohin si arkay aan u malaya Allahu naxariisto Allahu naxariisto aad baa maasantay aamina maasantay een waxaan jecelahay een saada een idoo soo dhaw bal adu ka waran gabadhi u horeeyay een uu u noqdo Allahu naxariiste een abdu ayad kamid tahay een adiga sidee bay taariikhdan iyo een ku saameynaysa heesahan iyo sheekadan awooga Allahu naxariisto wallahi aniga aniga aan taariikhdan waad bii taabatay annano inta ugu horeysa uu abdu axmed qoraado awooga u noqday aad baan ugu faraxsanahay wataayay maxaa waran lahayd in dadka ku daawanaya iyo inta ku dhigaysanaysa inta heesaha awooga xiiseynaysay inta fanaaniinta gudaaninta ku arkaysa caawa asxaabtaadii waxaan jeclaa inaan ka iraado naxariistii inay ilaah ku waraabiyo oo duceeyo waxay aad baa maasantay inaan ku igara mid baan ku dirsan lahaa Faadmo waxay tiri xamar qaarun baa fanaan aha waxaan ugu darayaa bucuuday fanaanad beedana waxay Aamina Umar Cabdi waa islaantii ugu horeysay tirmiyeen ahayn maya way tahay miya loo oran maya loo yiri ayaa haysta ma ka darsanayaa waxaan salaamayaa shaqaalaha Genesis Sport ka dhan meel ka sii joogan waa shaqaalahan la shaqeeyo askarta askarta ayaan salaamayaa walaashay ku jirto ee cadana aad iyo aad iyo aad baan u dhunkanayaan iyo fanaaniinta qaaliga weyn عبدو حمر قود يا انتي كلا يا غريوتيبا الهي نحرستي سي جنوا كورابيو انت بوغتنا الهي عافيو نولا بوادنت كلي ان واري ميسيدي وركا هرر واكليري دخل بدن iyo wax badan oo hal hal ku dhig iyo hal abuur ba ah ayaa u ka tagay Ilaahay naxariistiisa jannada ka waraabiyo aad baan ugu mahadnaqaynaa martiqaadka gaaban ee aan u fidinay ee ay ka soo jawaabeen wiil gabadhiisii iyo gabadhu awoowga uu noqday u horeysay waxaan mar kale u mahadcelinayaa gudoomiyeyaasha gobolada ee dalka oo caawa barnaamijka naga qayb qaatay hadii ay noqoto abaabulka iyo soo saarka iyo waxyaabaha kala duwan ee loo baahan yahay sida oo kale gaanta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa iyadana aanu mahadnaqaynaa oo caawa barnaamijka si aad nooga la qayb qaadatay daawadayaal markasta ba habeen wanaagsan baan idin leeyahay balse waxaan jecelahay markan iyo haatan waxaan idin soo sheegay in caweysku caawa u xaga dambe cidii lagu macsuumay aad ka arki doontaan waxaan jecelahay in aan soo dhaweyno markan iyo haatan qof kamid ah dadkii barnaamijka lagu macsuumay ma jecli inaan idin sheego heesaha lagu heesi doono laftooda waxaan jecelahay in la idin qariyo oo aan iraahdo bal markan yaatan qadar muusiga kadib waxaad maqli doontaan heesta iyo waxaad arki doontaan cidda heestaasi ku luqeyn doonta
baan idin leeyahay heeskaasi waxa uu ka mid yahay heesaha iyo sugaanta qolka dhexe ee gaar ahaan heesaha raadiyoga ka baxa oo muuqaalkiisa heeskan inta badan lama arko celi gacanta iga celi oo calaacashaadi iyo cududeeda kale dhowr markaasu cabdilaahina lahaa ii celi hadalka ii celi oo caafimaad iyo cudud aan cawadeenayla dhowr kulley abuurkii ilaahay baa sida ahaa inaan anagu cirkays geeno oo idinkuna waa tahay
waxaa heeskaasi aadan ibraahim iyo hodan xaajiba ku wada qaada laakiin cabdinuur alaale waxa uu noo sheegay inuu orijinaalkii iyo markii uu horeysay isagu la qaaday hodan xaaji maxamuud bal heeskan ka waran sideed ula nooleydeen maxaad ka fahmaysiin ereyadan culus macdaawihii shalay cii calanka iga qariya iyo caarcaariyaatay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummada nebi maxamed oo dhammaan salaama meel kastay joogaanba guddidaan salaamayaa dadka martida sharaftalan salaamayaa markaa dabadeed waxaan salaamayaa reejibuuti meel kastay joogaanba dadka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaar ahaan waxaan sii salaamayaa reec alsabeex dadkii sida fiican u fadhiyey ee dhaxanta fadhiyey ee dhaxantii aan garanaya fadhiyey ee maxaa la ihahdaa ficil u fadhiya halkaa iyo inay soo taageeraan yaxye soo taageeraan waxaan u diraya iyaguna salaan gaara u diraya salaan isana waxaan u dirayaa brefeegeygii calseex waan u dirayaa salaan maxamed waa birac suube waxaan kaloon salaamayaa waxaa kaloon salaamayaa maamulka maamulka idaacaddan salaamayaa ummadda nebi maxamed oo dhan baan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa reec alisabiix oo dhanba wixii oday iyo duqo iyo ciyaal iyo waayeel baan wala salaamayaa sidaa kadibna waxaan salaamayaa ciidanka hiil baan salaamayaa salaahiil walaal baan salaamayaa beledweyn waxaan u dirayaa salaan gaara u dirayaa hawadan usoo mariyey aad baan ni salaamayaa baan ka leeyahay ilaahay hawsha ku jirtay aan nila qabtaan ka leeyahay aad baa umaadsantahay samiya waan ku hambalyeynayaa waan idin hambalyeynayaa sii dhawaadaan idinga leeyahay waa tahay heesahaasi waxay ahaayeen heesihii qolka dhexe ee lasoo nooleynayay daawadayaal dad badan baa dib u dhegaysta ama u daawada heesahaasi iyagoo muuqaal ama yaaliin golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jibuuti waa heeso waqti dheer lagu soo heesay intaasi ka sokow daawadayaal habeen wanaagsan baan mar kastiba idiin rajeynayaa iyo macandha uma waxaan caawa kuu sheegi lahaa in sidaad arkaysaba dhalintani ay aad isku hayaan sida warbixinta u horeysa ay sheegayso nasoo gaadhaysaa waxay sheegaysaa in habeenkani caawa ah si aad iyo aad alla isku hayo ilaahay waxaan uga rajeynaynaa un ciddii cadaalad kulahayd inay u hesho dhalintana siday iyaguba wada sheegeen waxay idhahdeen haddii aan waan helo iyo haddii qeyrkay uu helo labadaba farxad bay ii tahay annaguna waan ku faraxsannahay aad haddii laysku hayo oo waqtiyaro gaaban umaan haysanana waxaan odhan lahayn smsta ku dadejiya oo dadka usoo dira dhalintaasi oo u codeeya gadigayo faatumayaya maxay kaan adhigeen ahaa waqtidayo weykii smsti isisika kinasinikinaba to keliya smsti kaaruta nibro maxay taa adhigeen ma ka sisihii sodon ke frayi saglabolke labaatan aha isisika sms rubai sin cambalta kisinikina isa caagitaay sinatumabul inkikaadna maxay ka tubleyna siyibuleeni tabara isa caagita kadhanah gadabteh kin arxemi mari marag fulaleh kaken isa caagitaay tokel maxay taway sinihi kaha sixino muuyo naharsi ayamat isa baheyani tokeli sacad muusa misikinanam Ella
nouveau compteur communicant vient d'être installé. Vous allez dès maintenant en découvrir tous les avantages. Votre nouveau compteur communique. Il transmet toutes les informations concernant votre consommation à notre centrale. Il n'y aura plus de retard concernant le relevé d'index ni de dérangement à domicile. Votre nouveau compteur possède désormais une fonction très intéressante appelée courbe des charges. C'est un relevé très précis qui vous informe chaque jour, heure par heure, sur votre consommation électrique. Ce relevé vous permettra de mieux réguler votre consommation et rationaliser ainsi vos dépenses. Votre nouveau compteur est doté d'une sensibilité accrue. Pour protéger vos équipements les plus fragiles, en cas de surtension, il se mettra automatiquement en veille. Votre nouveau compteur communique avec vous. Vous recevrez régulièrement des messages sur votre téléphone portable vous tenant informé sur l'état de votre compte ainsi que des procédures électriques en cours. Pour profiter pleinement de votre nouveau compteur, nous vous conseillons dès à présent de récupérer votre code client à votre agence la plus proche. Cette procédure est instantanée et totalement gratuite. Électricité de Djibouti, en avant pour un meilleur avenir. 3G plus chic garak. Le télécom, internet, garden rare, et le garde du dan, c'est une quinta. Si c'est qu'un imman et le coup. Qui n'y met le bosse tout le dan. Internet, il y a un digre tout le dan. Film est assez le roi du dan. Le bout de télécom, tel le moharouha qui est internet, il gâton 3G plus, au spam à bâton. كله تراجع بلجت أروح تنيمي بيت ضد دانم تابلتي سمارتفون كل تراجع مودمي يا سلام أقول لك أي تواي تانم جيبوت تليكوم إنترنت www.jibouti-telecom.tg جيبوت تليكوم أيرو كايرو دايوا سين دايوتا joogtaan habeen wanaagsan ee habeenkii caawaa waxa aan idin sheegaynaa markii la xiyo oo hadda watay waqti gaaban oo noo haray inaa SMS-ti la diyo dalal gilaad isku amaadri jacaysan iyo meel badan oo tartamayaan sida ay ka soo jeedaysay ee soo gaarisay ay sheegayso sida si daraadeed insha Allah ee ku degdega oo u dira ee ku dhammaan meeshaan ay intee ay codkeed idin cajabisay si cadaaladana ku dira laakiin waxaan idin in aad la isku hayo ee warbixinta aan soo gaarisay sida ay sheegayso siyaasi daraadeed SMS-ta ku dhigaan taawadayaal waxaan idin leenahay habeen wanaagsan waxaan u mahadcelinaynaa markastiba xubnaha dowladeedka dalinta iyo ciyaaraha oo caawa barnaamijka qayb weyn ka qaatay iyo guddoomiyeyaasha gobollada sida Cali Sabiix Ubux Tijoore iyo Dikhil iyo guud ahaan inta kale ee barnaamijka xagga caasimada nagala qayb qaadatay قدري فاطمة يا محيا كهنا رجعنا كادونا سوى موسى أحمد أبغس في جدا قلنا جيو عبد الله عبد القادر عباس كني تما جدا بتمي تما جدا كادونا عن قرلمي محمد علي التلحاي أوعى توقعت كادونا إبراهيم دير الأستنمو عبد الله لي سر رابيم
قدق يا علوان ويما علوان توبيني وتحلتان حركة بتم إبراهيم ديري لكت عبد الله كنا أبي يمي أو عكادو نيسا عقتك محي كاتب لنا إنها عبد الله هيك سامية قد بتوهد حلتها لك تدعي عن بلتانا اللي تونم سينك نارقية وسون كادنا نيدا يسيرو نمقادا كاحما سنقر قد كيني توكي دي سعد ميزيك كتانو ميانو يالو